waxaan idin leeyahay ilaahay baan idin ku dhaarshay oo ilaahay baan idin ku dhaarshay oo ilaahay baan idin ku dhaarshay garta dantin iyo danta dalka garta iyo danta islaamnimada garta maanta cadaw kale oo fara badan baa leedihiin oo waxaan inoo ololinayo oo ka shaqeynayo aan anagu u qabnaa waa weeye dee muraadkiisa ha u qumaynina waa idinkaa isdhalay idinkaa meel wada degan idinkaa walaala ah hadii aad joojin weydaan waxaan ku khasbanahay annaga iyo dowladba inaanu gacan wax kaga qabanno wax allaale wixii fidmo wada suldaan abukar cumar aadan iyo garaad cali banjo oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka togdheer oo wareysi gaara ku siinayay telefishinka saab halkan oo ah hoteelka daalo ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay ku diriraya degmada ceelafweyne gobolka sanaag iyagoo ka codsaday in colaadaasi ay damiyaan isla markaana ay qaataan nabadda waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi dagaalka muddada dheer soconayay ee soo noqnoqday ku dagaalamayay waxaanu leenahay oo aanu ugu baaqaynaa nabad nabadgelyo ayaanu ugu baaqaynaa dagaalkaasi muddo dheer buu soconayay oo ilaa 8 sannadood 9 sannadood ku dhow marka la dhammeeyaba wuu soo noqnoqdaa dagaalka nin baa ku dhintay nin kuma dhasho waxaanu idiin soo jeedinaynaa oo aanu idin leenahay war dad wada dhashay baa tihiin dad tolo baa tihiin dad wada degan baa tihiin ilaahay baa meesha idinku wada abuuray ma kala tegaysaan war inta dhimatay ilaahay ha u naxariistay inta nool u taliyo oo aan u talino oo aan loo taliyo waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo qorigu yuu shaqeyn waxaanu leenahay ilaah kabaqu ha shaqeeyo oo qabiilku ku dirirku yuu shaqeyn waxaanu idin leenahay maanta cadow kale oo fara badan baa leedihiin oo waxaan inoo ololinayo oo ka shaqeynayo aanu anagu u qabnaa waxa weeye dee muraadkiisa ha u qumaynina waa idinkaa isdhalay idinkaa meel wada degan idinkaa walaala ah cadow quraa wada leedihiin ilaahay ha idin tuso waxaan hadalka ku soo ururinayaa war caqliga iyo waxgaradku ha shaqeeyo waxaan idin leeyahay marka hore war talocalka jooja war talocalka jooja war talocalka jooja muddadii ay socotay waad garanaysaan muddadii ay soo noqnoqonaysay waad garanaysaan muddadii ay marba low bixinaysay waad garanaysaan waxaad garanaysaan oo kale xusuusantihiin intaba cidda mar walba idiin imanaysana iyo tirada idiin imanaysa hawshaa ka hawlgelisana waad garanaysaan iminka uqaasha joogta ee muddada bisha ku dhow joogtay waad ogtihiin danay leeyihiin xaajay leeyihiin howlo kalaa jira waxay u fadhiyaan halkaa muddada bisha ah ku dhow waa dantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal walaalaatihiin ilmaadir ma tihiin walaalaatihiin walaalana aqli saliimka wuxuu leeyahay hadday wax dhacaan oo shaydaanku hormuud ka yahay caqligu ha shaqeeyo walaalayaal walaalaatihiin dalkana u daneeya naftiinana u daneeya nafta dalkana u daneeya waxaan idin leeyahay ilaahay baan idin ku dhaarshay oo ilaahay baan idin ku dhaarshay oo ilaahay baan idin ku dhaarshay garta dantin iyo danta dalka garta iyo danta islaamnimada garta joojiya joojiya walaalay u nahay waa wada dhalanay haddii aad joojin weydaan waxaan ku khasbanahay annaga iyo dowladba inaanu gacan wax kaga qabanno wax allaale wixii fidmo wada cabdixasiis cawl telefishinka saab burco maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha filigteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121